bara saabka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta military ee saldhiga saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag ayaa degmada Darweyne ee gobolka Sanaag ku soo dhaweeyay ciidamo tiro badan kuwaas oo ka soo goostay jabhada uu hoggaaminayo Colonel Arrey isla markaasina dib ugu soo gurbiyay noqday dalkooda Soomaaliland waxaana ugu horeen ba ciidamadaas halkaas ku soo dhaweeyay Jeef Aqil Maxamed Nuux isagoo ka warbixiyay xaaladda dhabta ah ee ciidamada Colonel Arrey ee fadhigoodu yahay deegaanka Puntland oo aynu isugu nimi soo dhaweynta ee ciidan ka yimi dhinaca qarnood oo ahaa qoladii jabhada halkaa joogtay ahayd oo ka soo goostay jabhada una soo noqday dalkoodii dhibaatooyin ay halkaa kala kulmeen darteed gartay inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan. Waxaan maanta halka kan ku soo dhaweynaynaa kooxda halkaa maanta darar weyna timi. Waxaan idinka rajaynaynaa haddii ay garteen inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan waxna la qabtaan ugana faa'iideeyaan dalka xooggooda iyo maskaxdooda. Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas isaga dabamaray qaar ka mid ah ciidamadii ka soo goostay jabhada Colonel Arrey oo sheegay sababta ay haddeer dib ugu soo noqdeen, taasi oo ku sifeeyeen in ciidamadaas Colonel Arrey ay ku biireen Soomaaliya. Annagu markii hore waxaan qabannay qardho, waxaanuna u tagnay cadaalad xumo aanu ka tirsanay Soomaaliland baan u tagnay. Waxaanu isla kulannay mid tii ka xun oo kaba sii liidato wax naga sii liitaanu martinay ma ogtay. Okay, haddii bidikeeda waan ka nimi, waxaanu ku soo noqonay ciiddayadii oo aanu isnini ciiddiina dib ugu noqda, wax idii dhaabaana ma jiro. Saa darteed baanu ku nimi halka kan. Wax tabashadayada waxaa ka mid ahayd hore aanu Soomaaliland kaga tagnay annagoo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa waxaan ku yidhi sidaas baanu magacyadeedii ku weynay oo nala ku ruqsayay iyadoo aan magacyadeed meel lagaga warraba aanay jirin. Annagu waxaanu ka nimi meesha la yidhaahdo Qarno, waxaanu ahayn jamcad laba magac baxday Dulmadiid. Haddii aanu halkaa tagnay dowladayada Soomaaliland dee marra kama tegin, xun baanu ka tirsanay. Waxaase nagu dhacday, waxaana filanayn waxaanu aragnay annagoo Soomaaliya galay baanu saragnay, waanu ka soo noqonay, waan ka soo baxsanay, waan ka soo goosanay. Waxaanu markaa dowladda Soomaaliland ka codsanaynaa dowladdayada inay marka ugu horeysa ayna siiso saldhig military oo aan kuwa naf iyo maal nahantiyay wax kaga soo qabsano, wax kaga soo qaadano. Kuwii naga hadhay ee noogu baaqayay meel dab uga shidno baanu rabnaa in loo sameeyo, waan ugu yeedhno, waana soo socdaan. Haddeer inala soo hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag Faisal Cabdi Bootaan iyo abaanduulaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag Rashiid Cali Dhigaane oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay ciidamadaasi ka soo goostay Colonel Arrey. Ugu mahadnaqaynaa askarta ciidanka qaranka hore u ahaan jiray ee qarno tegey ee qarno waxay ka soo laabtay duruufihii iyo waayihii qarno yaalayna halkaa inooga sheegay. Annagu markii hore maanaan nabcayn, askartaydii bay ahaayeen, haddii ay wax tirsadeen waa laga bogsiinayaa waxay tirsadeen insha allah. Waxalla waxaanu la qaban karrona waan la qabanaynaa. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa tiimkan dhallinyarada ah ee ka yimi qardho ee isugu jira xubno ahaan jiray ciidamada kala duwan ee Soomaaliland qaarkoodna ahaayeen qaarkoodna ay ahaayeen shacabka ee tegey qarno. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaa timaadeen dalkiinnii, waxaa timaadeen gobolkiinnii, waxaa u timaadeen dadkiinnii, waxaa u timaadeen odayaashiinnii. Tabasha way dhacaysaa haddii wax la kala tawdo oo ay laysugu soo noqdo. Wixii tabasha ah ee aad tabateen iyo wixii jiraba waa waxa weeye dadkiinba kusoo noqotee. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Jeef Aqil Maxamuud Nuux oo aad iyo aad uga hawlgalay inuu dhalinyarada halkaa joogta ee meesha koonaha joogta inta itaalkiisa uu ka hawlgalo siiyo. Inamada maanta waxaa timaadeen nin waliba ciidamada ninkii ciidan hore ka tirsanaa ama biliiska ha ahaato ama militariga ha ahaato ama asluubta ha ahaato ama ha ahaato hay-adaha kala duwan ee dowladda, bara saabkii gobolka madaxweynaha gobolka ayna waa joogaa oo afkii madaxweynaha ku hadlaya iyo afkii wasiirka arrimaha gudaha. Annaguna haddaanu nahay ciidamada taliyaha ciidanka qaranka
يتلياش كل دوان إذا ماذا قلب كسيدا أنا ما أنت هلكن شغل وكيل كأنهاي قلبي قوي دي بنا دي كسر دوين هنا قبل كسنة محمد أحمد عالم تيم برو قبل دي هالكاسيك الله هي كسر دوين إذا ما داشت دي بقول شغل نقطة دي كأنه دودي يدل كودي شمال الآن شغلنا شهيجين وحكلا قبل دونه بايو خدا برخد محمد كروان دي همبلين يا واحد إنكو همبلين يا قفبا مالن بو حكر صح برجو هراء واحد شري شري شيل مجنون كفوستو جون لا بقول شرتي سبب نظرت كوالن بلون شري دامية سبب نو ولين بلكم يرسدون بلد جسكي دكتور شرون شري تباش وين تلاشة كوالن لو كود شرون وحوي قفكم مرمر بعض أرين توصي كلا يسول يربط الشه مر هتلاقي انت بلد جسكي دكتور وقاعدين تروحون والله ور وين مير قبنا تو تباش الصومالي نلاقي الشيء وأكون مهتمين كيف كواحد لا هاي وحكوا أمانية هاي يدين كل هالكات شو جنا سومال لان بودن كل هاي مركي واحد كلا يدين كذا صوب بحنا وكسر بدو حوار ده تن تنوس عني معه واحد ثمانية سنين قف وحوط توضع كارث الله وده توشدو وين جوده النهاتة إن واحد يدين بحنا الكيني مجازي اللي ما يدين بحنا إيه الكيني قرابة اللي ما يدين بحنا نبت قليل اللي ما يدين بحنا وحايدا تهاي ترى ده ما انت نقول كسر وين اللي حيا صدون ويسوق له الرجال شان يطبعن كودن بيمركي نوي ما دين بانو شو صادر دهاي قالوا واحد لسه تشيف عقلك قالوا ويكسير الرئيسي إن بدنا كلنا وقت بتشوك حليا له وحي أود قبل يا أنا لا هنا وحبا يدين كلا هذي مايو وحنا يدين دوني كروان يدين الدنيا وحنا يدين لقبان كروان يدين لقبان يا إذا نروح على يدين كربا إن قبل كنا لحسي لسان برخد محمود جدي بولش تيفي دكان كدر روينة قبل كاستناك.